qarax sababay dhimasho iyo dhaawac oo jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Baraawe ayaa barqanimadii maatay waxa uu ka dhacay magaalada Baraawe, gaar ahaan busteejada laga raaco gaadiidka aada deegaanka Kuunyo Barow ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xilliga qaraxa uu dhacayay ay goobta ahayd mid mashquul badan. Qaraxa ayaa ahaa kuwa meelaha fog laga hago, waxaana la geliyey maqaayad shaaxa lagu iibiyo oo ku taala busteejada Kuunyo Barow. Inta la xaqiijiyey, hal askari ayaa ku geeriyooday, halka sagaal ruux oo sideed ka mid ah shacab yihiin ay ku dhaawacmeen. Waxaana daqiiqada kadib goobta soo gaaray ciidamada ammaanka ee degmada Baraawe, iyagoona goobta qaraxa uu ka dhacay durbadiiba xiray, waxayna sidoo kale goobta ka qaadeen meedka hal askari oo ka tirsan ciidamada militariga Soomaaliya. Laamaha amniga degmada Baraawe, ugu horeeyo gudoomiyaha amniga iyo siyaasadda degmada Baraawe Ismaaciil Cabdullaahi Jaadane, iyo taliyaha ciidamada militariga degmada Baraawe ururka 25aad guutada lixaad qaybta lixdanaad gaashaanle sare Cabdiraxmaan Cilmi Jimcaale Xorogaay ayaa si kulul waxay ugu hadleen qarixii maatay sababay dhimashada iyo dhaawaca ee ka dhacay degmada Baraawe. Waxaa saaka degmada Baraawe ka dhacday nimanka cadowga nabadeedka ummadda Soomaaliyeed ayaa ku dhibaateeyey shacabka. Meesha ay qarxiyeen ma ahan xarun dowladeed, ma ahan saldhig ciidan, ma ahan talis mintari, waa meel ay shacabkii ku ganacsanayeen. Waxaa arkaysaana dhaawacyada waxay ahaayeen dad masaakiin oo shacab oo ganacsanayay, ma ahan wax ay Baraawe keliya ka wadaan, waa wax ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan dhibaato ay ku hayaan, shacabka meel walba ay joogaan ay ku dhibaatayaan. Degmada Baraawe waa ay ku cusub tahay qarax sidaan oo kaleeta hore laguma kiseynin. Wixii dhaawaca iyo wixii intii dhaawacdayna waxa waaye waa la tacaaleyna, Allah ha bogsiyo insha Allah. Waxay kala reebayaan oo mashacab baa mas dowlada aan lahayn ee israacsiinayana wax weeye taladoodu hadda maasha ay taallo waxba iska weydiimayno. Talo kale ma lahayn, waa in lala jihaado, waa in lala diriro shacab iyo dowlad iyo ciidan intaba wax weeye isku garab baasaaka leeyahaan umalayaha meel kastoo la joogo. waxaan u sheegayaa ciday dayahayaanu ka gambaaya maadaama aan la arag inaan loo kala harin arruntaasaan leeyahay. Ma ahan markii ugu horreysay qarax noocani oo kale oo ka dhaca degmada Baraawe. Laamaha ammaanka ayaa wado howlgallo baaritaano ah oo lagu baadi goobayo dadkii ka dambeeyey qaraxan. Qaraxa Baraawe ka dhacay qaraxaasina dad sagaal qof gaarayo wax gaarsiiyey, waan gartay qaraxu halkee buu ka dhacay. Ma meel maqaayadu ka dhacay mise xero ciidan? Maya meel maqaayada iyo meel karaf jaara oo ka dhacay. Waanwalida maqaayada waad garan kartaa meelaha hoyooyinku wax ku karshaano oo santuuqa leh, oo santuuq ay falaasyada gashadaan, tarmuujta ay geliyaan, haye ayay u gelshay. Ma qarax miinu ahaa mise qof baa isqarxiyey? Qarax miinu ahaa, tarmuujkaasi u gelshayna santuuqaasay baa gelsheen. Waa wax yaroo ag kolay gacaanta wuxuu ku jiray, wuxuu ku jiray gacaca oo aana boorada. Waan gartay marka meelahan ay dumarku qaadka ku gadaan baa la dhex geliyay, saasan u fahmay. Meel oo karaf jaada ha iyo meel oo gabad kale sheekh ku dado isudow oo isisaaran bay meeshii gabadhu sheekh ku dadi jireen gacaca galsheed oo santuuqaas. Waan gartay markii dadku kusoo shanuubeen markii qaadku yimidna saasay ku qaxliyeen. Waa marka waa goormuu dhacay qaraxu? Waqti hadda laga joogo hadda saacaddu waxa waaye lixdii, waxa uu dhacay afartii iyo barkii. Marka dadka aan Baraawe aqoon meesha uu qaraxu ka dhacay ma bartamaha magaalada mise waa duleedka? Waa Kuunyo, waxaa la yidhaha busteeja Kuunyo Barow baa la yidhaha. Waan gartay marka khasaare maxaa jira dhimasho iyo dhaawac? Hal waa dhimasho. Waan gartay sagaalna waa dhaawac. Dadka dhintay dadka dhaawaca dhammaantood waa shacab? Shacab waa waayahay. Bal hadda xaaladdu waa sidee meeshu qaraxu ka dhacay? Maya, meeshaas waa iska caadi. Mar haddii macnaha dhibkii dhacay uu meesha ka dhaco, haddee waa on weli waxaa lagu jiraa ma ogtahay, waa la taagtaagan yahay weli. Waayahay, waa meel dareen, hadda dareen baa la qabaa. Waayahay, in dadki meesha iskugu imaanayeen qarax la geliyo, maxay tahay sababtu aad ku micnaysaan taliye? Maya, sabab kale ma leh, meeshu meel lagu ganacsado, horeynka laga hor yaalo waa meel ay ciidan fariistaan iyo ma ahan?
maya maya xiran maaha waxaaba la yidhaaha mustaaja kuyabr waa meesha baabuurtu mustaaja u ah mustaaja baabuur waayaba mustaaja kuyabr ogaaba la yidhahda waa marka meesha ay bosteejyada oo gawaarida laga raro waa garan kartaa dadka shacabka ah hadde waa ku ganacsadaan marka dad badan baa jooga dabcan xilli qaad u soo degayana way ahayd meeshana waa bosteejyo dadka dhamaa xoogaa kusoo shamiinba oo isku imaanaya marka dhimashada dhaawacinta ma ka badan karaa baad isleedahay maadaama meesha dad bay joogeen maya meesha meel yaro kooban oo anagu hadde dadka aan wada qaadnay waayo oo isbitaalkana haddeeraan baa kaalada xadla hay cisbitaalka imise qof oo dhaawacaad geyseen ma adigo waa kala daran yihiin dhaawacu laakiin afar qofood baa u daran kuwa kale waa firir waa waxaana loo sheegay in meesha uu qarxu ka dhacay ay ciidamadu joogeen oo canshuur aruurin ay ka wadeen may waa canshuura baa lagaba qaaday magaalada intii afar kana lagaba qaaday xaaladdu waa iska caadi laakiin dhibkaasaan haya ilaahay caafiyan leh ilaahay caafiyan leh ummadda hadda wax gaaray maalmihii la soo dhaafay waxaa xoogaystay dagaalka u dhexeeya al-shabaab iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaano ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Galgaduud. Al-shabaab oo la aaminsan yahay inaanay jeclayn la dagaalanka qabaa'ilada Soomaalida ayaa hadda u muuqda kuwa wajahaya bilowga kacdoon dadweyne oo aan la ogeyn halka uu ku dhammaan doono, balse u daran jiritaankooda. Dhacdooyinkii u dambeeyey ee ka dhacay Hiiraan iyo Galgaduud waxay kiciyeen dareenka dad badan oo Soomaali ah kuwaasi oo markii hore ka maagayay dagaalka ka dhanka al-shabaab balse hadda diyaar u ah inay dabka qaataan si ay dagaalkan u galaan warba ku dhaqaaqayna ballanka dhigana maahay niman aan arxib lahayn aan u diri nimankan ballanka insha allahu tacaala xoogaga al-shabaab waa kuwa weli u dhisan military ahaan iyo dhaqaale ahaan umana badna in awooddooda ay u babacdhigaan deelaha hadda ay dirirtu kala dhexayso haddii aan la helin gacan dowladeed iyo dagaal loo dhan yahay deegaano ka mid ah gobollada dalka waxaa horey uga dhacay dagaalo u dhexeeya al-shabaab iyo dadka deegaanka oo is-abaabulay balse dagaaladaasi ma noqon kuwa sii socda kadib markii beelaha qaar ay ku keli noqdeen dagaalka ka dhanka al-shabaab kuwo kalena ay wadahadal la fureen kooxda al-shabaab dowladda aan madaxda ka ahay waxaa ka go'an in colaadda gaamurtay ee argagixisada al-shabaab la soo gabagabeeyo dowladda soomaaliya oo aan ilaa iyo hadda qaadin tallaabooyin waaweyn ayay dadka qaar u arkaan caqabad kale oo niyadjibinaysa dadka is-abaabulay waxaana la isweydiinayaa sababta madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisul wasaarihiisa ay ugu badin la'yihiin ballanqaad afka ah una qaadi waayeen tallaabooyin wax ku ool ah oo ku wajahan dagaalka lagula jiro al-shabaab waxaan laakiin ugu hambalyaynayaa sida ay uga jawaabeen oo ilaa hadda ay uga jawaabayaan shacabka Soomaaliyeed beelaha Soomaaliyeed wiilasha Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed jawaabaha ay bixinayaan iyo sida ay isooga celinayaan runtii way ku mahadsan yihiin saameynta al-shabaab waa mid sii xoogaysatay sanadihii u dambeeyey waxayna u muuqdaan kuwa doonaya in ay ballaariyaan xukunkooda iyagoo awaamiir dheeraad ah ku soo rogay shacabka ku nool caasimadda iyo sidoo kale gobollada kale ee dalka siina xoojiyey hanaankooda maaliyadeed warar soo baxaya ayaa sheegaya in al-shabaab ay hadda doonayaan wadahadalo ay la galaan beelaha dagaalka kula jira si xaaladdan loo damiyo waxaasi aan weli la ogeyn siday u dhaqangeli karaan wadahadalladan iyo nooca heshiis ee dhexmari kara dhinacyada ishaya 15 sano oo uu socday dagaalka al-shabaab waxaa hadda muuqda balaarug dadweyne oo ka xoog badan kuwii hore waxaase la isweydiinayaa sidee loo midhadhalin karaa arrintan